xilibanada Mareykanka ayaa ka falcelinaya doorka dalkaasi kadib 20 sano oo Mareykanku farigelin ku hayay Afghanistan xilibanadaasi waxaa ka mid ah Ilhan Umar oo ka tirsan aqalka Congress-ka ee dalka Mareykanka qoraal ay isniintii soo saartay ayay ku tiri shakhsiyan waa xanuun iyadoo la jeedo taariikhdeeda iyo iyada qoyskeedu sida ay uga soo qaxeen Soomaaliya musiibadu ma aysan bilaabin 2 toddobaad ee ugu dambeeyay ayay qoraalkeeda ku bilowday runta ku saabsan dagaalkii ugu muddada dheera ee Mareykanka waa ka 20 sano waxa aanu qaadnay ballama aanan oofin karin Ilhan mar wax laga weydiiyay falcelinteeda ku aadan inay aragtay boqolaal u dhashay Afghanistan oo isku ciriirinaya diyaarad Mareykanku u leeyahay oo sii kacaysa iyo qaskii ka dhacay garoonka Kabul ayaa waxa ay sheegtay inay tahay wax aad looga naxo waan ogahay waxa ay ka dhigan tahay in aad tahay ilmo ku dhex jira qoys la hirdamaya inay badbaado ku helaan dalkooda oo dagaal ku ragaadiyay runtii tiiraanya ayay nagu tahay inaan daawano waxa aynu arkayno iyo aniga ahaan inaan ahay qof awood leh oo haatan isku dayaysa inay saameyn ku yeelato siyaasadda waxaan ahay qof gabi ahaanba u haysta in madaxweynuhu uu soo afjaray dagaalkii ugu muddada dheeraa ee Mareykanka balse dhamaadka dagaalkan kama dhignaan karo dhamaadka taageeradeena dalka Afghanistan mar wax laga weydiiyay in maamulka Joe Biden uu ku fakaray inay tani dhici karto markii uu go'aansaday in ciidamada laga saaro Afghanistan ayaa waxa Ilhan sheegtay inay rumaysan tahay in wali ay haystaan waqti badan oo lagu soo horjeesto guuldarrooyinka badan ee siyaasadda Afghanistan ee muddada dheer waxay sheegtay inay waxay haatan diirada saarayaan isla markaasina ay maamulka Biden kala hadlayaan ay tahay sidii qof walba oo Afghanistan u dhashay qaybna ka ahaa howlgalka Mareykanka looga soo qaadi lahaa dalkaasi loona badbaadin lahaa Axmed Shimaali Hon Cable TV Hargeysa isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn macmiil ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul geel ari dahab iyo hadyado kale oo qaali ah hadaba kaga shubo ii dahab xidig hal eber hal afar gees